waxaa ka mid a walaalayaal salaanta la isa salaamayo ay muslimiintu loo sharciyeeyey ee maanta waxa murugo ah in muslimiintu salaantii islaamnimada ilaahay siiyey ay iska bedeleen oo salaan kufrigu iyo kufaartu isticmaalaan ay ku bedesheen inuu qofku bonjuuriyo iyo boonsuwaariyo iyo haayo dhalinyarta inuu iminka isticmaalaya iyo safaa ay ku bedeleen assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu muslimiin ilaahay caabudaya oo maalin kasta okay rabbi hor joogsadaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinta ku haya oo le weli ilaahay bariyoo leh ilaahow waxaad naga ilaalisaa dariiqii kayri lmaqduubi calayhim walaaliin kuwii loo cadhooday iyo kuwii halaabay ee dariiqa mustaqiimka ka halaabay ilaahow labadaana ha naga dhigin waa yahuuddii nasaarada ha naga dhiginna waad leedahay waxoogiina waad ku jirtaa waxoogiina waad samaynaysaa iyagiina waad ku dayanaysaa salaantoodii baad qaadatay halkaad ajar ka sugaysay wisri iyo dembi lianna waa tashabuh weeyaano waxaasi waa dhaqanoo dhaqan kastana ummad kasta ilaahay waxbu u sameeyey iyo sharci iyo hadyibaa loo sameeyey ummadda nebigana taxiya la siiyey taxiyadaaduu qur-aan ku tilmaamay taxiyatu min cindi illaahi tayiba oo mubaaraka ah taxiyaalka ilaahay niinaga keenay oo ilaahay baa ni siiyey oo ah wanaagsan oo tayiba oo mubaaragoo barakaysan lianna waxay wadataa ducay wadataa assalaamu kolkuu yidhi waa nabadgelyo halkaaga ahaato allaha kaa nabadgeliyo dhib oo dhanna ha kaa nabadgeliyo wuu kuu ducaynaya waraxma kolkuu ku yidhi raxmatullah naxariista ilaahayna kugu soo degta buu ku yidhi wa barakaatu buu ku yidho barakaadka ilaahayna waa ilaahay inuu ku siiyo haddii lagu nabadgeliyo oo rabbi kuu naxariisto oo ilaahay ku barakeeyo wax kastoo noloshaada lagu barako lagu geliyo war waa dhibaantay oo dhibaan adduunya akhiraad heshay intaasuu ka tago 10 xasano 20 xasano 30 xasano ka tagay oo wuxuu ku bedishay bonjour iyo safaa buu ku bedishay ilbaxnimay moodeen dadnimay moodeen horumar bay moodeen nacasnimo doqonnimo weeyaan iyo dabadhiliifnimo weeyaan ninka bonjuur oo muslima bonjuur qof muslima sidiisa bonjuur kale waa dabadhilif weeyaan dabaduu dabadhilif iyo gaaladuu iyo dabadhilif uu daba socdaa weli ciidahoogii baa la ciidayaa sanad guurahoogii baa la xusayaa dhaqankoogii baa la qaadanayaa timihii buu suxun mihii u jarayaa surwaalada ku tukadhalinyarta barkood baa leegasa ku tukanaya salaaddoodii bay ku ciyaarayaan surwaal hoosta u yaalla ayuu mihii xidhay war halguu keenay waxa lagu keenay war maabi baa saa u xidhay war ma awoogii baa saa u xidhay ayuu kaga dayday wuxuu kaga dayanayaa waa gaal weeyaan lianna nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu yidhi cidda cid ku dayata war ciddii aad ku dayataad ka mid tahay buu yidhi haddaad ku dayata asxaabta iyo saalixiinta iyo mu'miniinta iyo muslimiintii dhabta ilaahay ammaanay kitaabkiisa ku ammaanay uu nebigu markhaati furay iyagaad ka midtood la soo bixi walow iimaankaagu iyo camalkaagu uu ka naqan yahay iyaga haddaad ku dayata cadawdiga ilaahay haddaad ku dayata kuwii ilaahay ka weecday mushrikiintii kufaartii yahuuddii nasaaradii iyagaad ka mid tahay buu nebigu leh calayhi salaam hadalkaasna waa hadal khatara weeyaan safaad maahay walaalayaal kolka salaanta muslimkii kolkay iska soo horbaxaan wuu assalaamu calaykum yidhaah ay labada gacmood isa saaraan dembigoogaa la dhaafaa xadiid kalena wuxuu okay gacmaha isa saaraan laba nin ay salaamaan iyo laba dumar ay salaamaan ama nin iyo haweenay maxramtiisa ah hooyadii habeeryartii rumaad eddadii rumaad uu salaamo sidaa hadday isku salaamaan dunuubtu labada gacmood dhexdoodaysaa uga daadataa sida caleentu ay geedaha uga daadato ayay dunuubtu labada gacmood dhexdooda uga daadanaysaa nabigu calayhi salaam.